بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي وما هذه نبض يهرو مركا يدل كين حرتا أين قلنا ما مرينا نسي وحين وصل ما ذي صد حذي مع الموضة يهرو بنام الله يبنام حذي وصي نبض أين قلنا ما ذي إلهي وما هذا له قال كورنا ما هم بلينا يا إذا ماذا أمننا هم بلينا يا حزبي ولا ما هم بلينا يا وحنسي قارو ما هذا قيا تاجريش حزب وكل بيه gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba cududii ay muujiyeen iyo niyad samidi iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga kulmiye iyo xukuumadooda aad iyo aad baan u mahadnaqayaa saddexda hore ilaahay si wanaagsan oo nabad inoogu dhameeyay dhammaan qaranka waan hambalyeynaya xisbiga kulmiye saddexda cishaha hadhay saddexda waa wadaya barnaamijyada fagaalayaasha maalinta jimcaha ah oo maalin cibaadada waa soo gaabinaynaa saacadii barnaamijyada jiray si salaada loo tukado waxa kaloo ku dareynaa inaanu samafal bixino isbitaalada iyo xariiha agoomaha gobolada oo dhan hawshii waa laba hawlood hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya waana iswaafaqaya waxaan u baaqayaa oon ka codsanayaa taageerayaasha kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgelyo ku soo baxaan inay nabadgelyada aad iyo aad u ilaaliyaan xilgaar iska saaraan ma ogolin dhalinyarada kulmiya inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qalabka nabadgelyada waxyeelaynaya ma ogolin mana ogolin in magaca kulmiya cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha taa waa ku celinayaa u dulqaadan kara mayno qof calaamada kulmiyasta inuu ku xadgudbo sharciga ama dhibaato dadka u keeno kulmiyo wuxuu taagan yahay midnimo iyo nabad iyo asluub wanaag iyo horumar taayaan laga bixin haddii aan soo koobo mawaadicda ugu muhiimsan ay ka hadlayaan axsaabta iyo murashiciintu saddexdii maalmood hore waxay ahaayeen caafimaadka waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha waxaan isleeyahay murashiciinta kale arrintaa waad uga dhowdihi xisbi ahaan iyo qof ahaanba afeef horta marka hore markaan ka hadlayo murashiciinta kale waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta somalilan xeerku ayaa qeexaya xuquuqda u sugan yihiin qurbajoog iyo daljoogba layskuma eedayn karo lagama xigsan karo qof waa qurbajoog xuquuqda waddanku la mid yahay lama kala sooci karo waa qalad waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26 juun qofkii labadiisa waalid halkan ku noolaya inuu yahay muwaadin somalilan qurbajoog wax badan bay dalka tareen dhaqaalay tareen horumar bay keeneen aqoon bay keeneen waa qadaraynaa waa ixtiraamaynaa laakiin marka qof lala hadlayo ayuu ku dhex dhuman qurbajooga saddexda murashax aan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta labada murashax ee madaxweynuhu sharxan labadaba wax ogaansanahay tacliinta soomaaliland halkay marayso dhibaatada qabto horumarkay samaynayso waxay u baahan tahay waayo aniga gurigaygaan kooga dhammaan carruurta wax dhigtaa dugsiyada soomaaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad marka guriga ka dareemaha progress ay sameynayaan iyo waxa dhiman iyaga carruurtooda iskuulada ma dhigtaan waa kala duwan distoorku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasaboort jiraba haystaa xaq mulayn iska sharxo waa soomaaliland laakiin waanu labada sanood mid deganaada taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajinto nin xaaskiisi carruurtii halkan mu keenin iyagu maa degana dareenkuna waxay imarku fahmayaan wax la qeyshanaya dalka taa caafimaadku waa lamid aniga cusbaalkaygu waa ka somaliland waa dhakhaatiirteena iyagu hadday duray qaadaan gpskii finland bay tagaan taasina sax maaha marka madaxweynu qosalka waanaad la wadaagtaa adiga faamiligaagu waa faamilaasha kale aniga hooyo steeda jira waxa qalliin degdeg oo culus bay u baahatay dhowr sano ka hor dhaktar biixi electrocom baa qalay waana ku guuleystay mid aada u culusna waa dhakhtaradan progresska ay samaynayaan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin private iyo publicba waan uga xogaarsanahay waxaa ka jira oo waa in aanay ogeyn iyagu dugxaas bay ka hadlayaan ta horumarinta dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu qof bankarkaygayo anigu waxaan ogahay oo xisbiga kulmiya tahay ujeedinta koowaad iyo fishankiisu inay ogaadaan qofka soomaalilandi xeerada waxaa ku jira oo qofku cunaayo iyo tayada cuntada uu cunaayo muhimmada kooda kale qofka haddaan wax cunayn uu gaajoonaya qof gaajoonayna waxba tari maayo marka anaga waxaa noo qorshaa in lasoo saaro cunto ku filan dalka qorshaheedina waa dhammaystiray
dalku wuxuu u baahan yahay 420 kun oo tan oo carbohydrate waxaan aan duxlahayn garow bariis qamadi pasto sautoric hadii aynu qiyaasnay dalkeena intaas ay ugu soo saaraa iyo 20 saliid ah hadda oontii xoolo weyn oo dheertay kaluunki waxaynu u baahanahay inaynu ka beero gobolba 13 kilomitir oo qura waanu helaynaa meel biyo 13 kilomitir oo ka baxo aanu ka ahayn beero waxaanu qorsheyn sida kale dhaqaal u baahay 107 miisaaniyadda dalka ayaa cuntaynu soo saaray fursad kuurti kuma waxa ka go'an shanta sare dambe hadii la yahay qorshe ku jirta in uu 2022 ka gaarsiiyo in 108 cuntaa ma soo baxo waxa la beeray 13 kilomitir oo qura gobol walba tarsaraag inta leegtay 13 kilomitir laga beeray tawdar waa intaan leeg hargeysa banka waa jaalo 100 kilomitir taasina waa ta cuntada waa wax ogaarsanahay qoloyinka jira waxaan ummada u sheegaynaa kulmiye hadii aan nahay inaan xoog ogaalnimo iyo dareenna wadaag bulshada Soomaaliland ah anagu qorshaha iyaga iyo waxqabadka ugu kula salaysay laakiin labada qorshaha kale ay u baahan tahay mala awar iyo yar doona taarada lagu hoggaamiyo taasina waa iga cadayn mar labaad waxaan ku celinayaa xisbiga kulan taageerayaasha nabad inay ku yeeyeen ololayaan oo aanay wax qadafa iyo wax gardarra sameynin oo ay ka reeban tahay saddex cishada waan waa wadayna maalinta jimcaha cibaadada iyo hawsha isku wadayna aad iyo aad baa mahadsantahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.